Tani waa sheekada laba lamaane oo sanadkii 2018 ka aad ugu soo shaac baxday dalka Indonesia. Waxaana dhex martay laba qof oo da'da iyo darajadaba kala fog. Waa macallin ardaygiisa. Waxay kala jireen 34 iyo 20 jir goortii ay go'aansadeen inay nolosha ku midoobaan sanadkii 2018. Laakiin qisadooda waxaa dib loogu celiyay sanadkii 2019 markay gabar ardayad ah oo jirta 13 sano ay ku dhacday inay xiriir jaceyl la qaybsato macallinkeeda oo 27 jir ah xilligaasi. Bare Erwin Bangela wuxuu jeclaaday Winda Virginia oo ka sokow inay aad uga yareed haddana uu macallinkeeda ahaa. Iyadana waxay ahayd mid uu si tartiib ah oo ugu saaqay arimada jaceylkiisa. Waxaana soo jidan jiray muuqaalkiisa taagan iyo kalsoonida qofeed ee jirkiisa ka muuqata mar walba oo ardayda u hor yimaado. Laakiin finda ma ahayn gabadha kaliya ee uu xiriir dhex maro Bare Irwin. Waxay sida dadaal u gashay inay noqoto qofkii hanan lahayd qalbigiisa. Markii xiisaduhu ilaadaan, waxay isku reebi jirtay gadaal si ay su'aalo u weydiiso macallinka. Ugu dambeyntiina xiriirkoodu wuxuu ku gabagaboobay jaceyl dhaxalgala. In xiriir noocan ah oo dhex maro macallin iyo ardaygiisa waa mid la isku madhaafsan yahay oo dad badan ay ka taagantahay, laakiin Irwin iyo Finda ayaa qirsan inay sanado badan oo cambaareen iyo isku caabeen inay ka soo gudbeen. Waxay ku kalsoonaayeen qadarta, waxayna 7 sano oo xiriirkooda jirsaday kadib go'aansadeen inay isguursadaan. Hadda waxay iyaga oo lamaane ah caan ka yihiin baraha bulshada, waxayna inta badan soo geliyaan sawiro ay ku weheliso gabadhooda.